guurka fududeeya afar afar afarta ogolaada soomaaliya u hiiliya wiil ka dhashay soomaaliya u dhashay waxaan soo banaanbaxay dareenkayga cashaan inaan etoobiya oysan baddayna qaadan oonan ogolayn soomaaliland ay ka mid tahay waddan soomaaliya ku yaala ay ka mid tahay aysan diibina karin saasaan soo banaanbaxay walaa shucuurteyda aad ay hawadaan galay xala ma jiifan xala dhan waa gaardinay indheega ku soo jeeda anow hantidayna soomaaliya etoobiya qaadama karto dad soomaaliyeedaan nahay dad qadiyad lahaan nahay dad jiraan nahay ma ogolin etoobiya inay qaadato xayaqay baddayna wallaahi haddiiba etoobiya ay yaraan yani badda nooga qaadanaysa waxaan leeyahay afar afar iyo ka badan ba guursada haddii biintu idiin banaanayso afartaba guursadaan leeyahay haddiiba etoobiya maanta tira ay ku qaadanaysa waddankayna afar afar u guursada sidaan isaaga celino waddamada naga awooda badan guurka fududeeya afar afar afarta ogolaada soomaaliya u hiiliya wiil ka dhashay soomaaliya u dhashay haa diyaaran waa inuu ninkayga ugu yaraan konton nin uu dhalo si etoobiya isaaga celino shacabka soomaaliyeed waxaa kala gudboon inay u midoobaan inay cadowga mid ka noqdaan tafaraaruqa iska dhaafaan soomaaliya mid waaye soomaaliya ma kala goyn waa waddan mid ah hal madaxweyney leedoo leeda xasan sheekh maxamuud waa inay madowdaa soomaaliya dal xura waaye dal xayeete in ismaa dowlad kala qabsan karta maa waddan xura ana maanta dhaweyn ay ku soo dhacaan in badda soomaaliya qayb ka mida loo xalaaleeyo waddanka etoobiya mana riyo waaye waxaan haddaan ku jirna maahan wax dhalateeda oo runa ma ahan waxaan aaminsanahay intuu qof soomaaliya uu nool yahay inaana badda soomaaliya lagu soo muxuu ahay hunguriye karin islaan soomaaliya oo calankeeda iyo ciiddeeda u il qabta in ciiddayda iyo calankayga la bixiyana ma ogol marka badda lagaa bixiyo berigana waa la bixinaa waktigaagi waa dhammaaday waktigaagi waa dhammaaday da ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ayib geysanin ayaan leenahay meeshiis warqad ku qoran in laguma bixiyo dhul nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanaynay inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan meeshu maaha deked waa saldhig ciidan waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo abiy axmed ee etoobiya hogaamiya kaasaa u soo bareeray wuxuuna ictiraafuu sheegay wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada soomaaliya wuxuu ka dhigan tahay heshiis ku sheegii u galay asagoo yidhi dowlad soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelaya abi? Taas miyaa laga yeelaya abi? Dugsiga hoose dhexe sare ee Calanwaar Dhamme Yaasin Cardan, halkan waxaan boo ooga dirayaa ii sheeg maamul goboleedka Soomaaliland iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay iibsiga baddeena, ma aqbalayno mana aqbali doonno. Waxaa u dhimatay awoowayaasheen baa u dhinteen, aabayaasheen baa u dhinteen, adeereyaasheen baa u dhinteen, marna yeeli mayno. Maanta in jeedin dhiiggeena aad u kacsan yahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan madaxweyneen meeshaan afarina u dirno. Baddeena iib maa horta sida la wada ogyahay, wax walba horta shuruuc ay leeyihiin, waxaas inay soo maraan. Maanta aad iyo aad baan dhiigga u kacsan yahay. Banaanbaxan ayaa wax